gudida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta xog wareysi ku saabsan hawlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadka ka wareystay wasiirka caafimaadka Soomaaliland kulankan oo ka dhacay golaha wakiilada gudida joogtadii waxa ay si gaar ah masuuliyiinta wasaaradda wax uga weydiyeen qaabkii ay wasaaraddu uga hawlgashay cuduradii ka dilaacay abaaraha kulankan ayaa markii uu soo dhamaaday waxa ay warbaahinta uga warbixiyeen ujeedada rasmiga ah ee loogu yeeray masuuliyiinta sare ee wasaaradda caafimaadka ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah gudoomiyaha gudida joogtada ee golaha wakiilada waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxa keenay xog wareysigaasi waxa weeyaan salaada socotaan abaartii baahsaneed ee dalka ka dhacday waxa ka dhashay cudurrada shubanbiyoodku ka midka yahay sidoo kale waxa ka dhashay nafaqadarrada iyo jadeecada ka wasaarada ahaan waxa ay ka qabteen iyo waxa ugu qorshaysan inay kaga hortagaan ayaa u badnayd xogaha gudidu ka wareysinaysay wasaaradda sidoo kale waxa ay gudidu wax ka weydiisay hay'adaha caalamiga ah ama kuwa UN-ta iyo kuwa aan UN-ta ahaynba iyo dowladaha kale ee saaxiibada nahay Soomaaliland haddeenu nahay ee naga caawiyay kiisaskaasi runtii si baaxad leh oo mugle ayay noogu warameen waxaase aan u soo jeedinayaa kelmadna aan ku darsanayna nooga soo baxday warbixintan waxa weeyaan marka ay dhibaatooyinka noocan oo kale ahay waddanka ka dhacaan ee ka qarxaan waxa loo baahan yahay xukuumaddu inay samayso gurmad qaran wasaaraddu itaalkeedii way orday meel u harsan Soomaaliland oo aanay cag dhigin ma jirto oo xanuunadaas ka dilaaceen laakiin waxa ka maqan waxa weeyaan hantidii qaranka ee ay ku shaqayn lahayd tusaale ahaan sanduuqa kaydka qaranka la yidhaahdo oo loogu talagalay masiibooyinka noocan oo kale markay dilaacaan waxaanu caddaatay wasaaradda wax ka soo gaadha haba yaraatay inaanay jirin waxaanu markaa ku baaqaynaa inaanagoo kala hadli doona cidda ay khusayso una yeedhi doona wasaaradda maaliyadda in arrintaasoo kale loo wada leexiyo dakhliga dalka ka soo baxa sidii loogu hortegi lahaa xanuunada iyo cudurada faafa waxa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosiye oo sheegay in ay gudida uga warameen hawlihii ballaarnaa ee wasaaraddu u haysay shacabka Soomaaliland iyo qaabkii ay uga gurmadeen dadkii ay abaaruhu ku dhaceen xanuunadii ay sababeen abaaruhu ee daacuunka iyo shubanbiyoodka gaar ahaan gobollada bari ee Soomaaliland waxaanu yidhi wasaarad ahaan ayaynoo yeedheen iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa waxay noogu yeedheen inay wax ka ogaadaan guud ahaan xaaladda caafimaadka dalka gaar ahaana ay ogaadaan halka ay marayaan xanuunadii ka dhashay abaarihii dalka ku habsaday ay ka mid ahaayeen shubanbiyoodka jadeecada iyo nafaqadarrada warbixin baanu siinay ku wajahan codsigooda iyo xog waranka ay naga doonayeen warbixin dhinac walba leh iyo meesha xaaladda caafimaad ee dalka hadda marayo wixii ay su-aalana weydiiyeenna waan ka jawaabnay si wanaagsanna way u dhacday aad iyo aad noo idin salaamaya asalaamu calaykum umar khayr maxamediyey kalsan tv